kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan waxay ku tahay oo wacan halka aad nagala socotaana waa channelkiina waa channelka walaalkiin ee sariicad ku soo dhawaada mar kale ee muuqaal hor leh aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan basaad u dhantihiin caalamka meel walba kaga sugantiin farxad ku noolaada ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leeyahay fadlan channelka hadii aad ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana subscribe noo saar videoga like gareeya si share gareeya lacag ma aha waa bilash anagana wax weyn bay noo tahay inoo like gareeya inoo share gareeya oo dad badan inoo gaarsiiya asxaabta sidaan waqtiga u wada qaadano si aan asxaabta kale loo wada qaadano yoolkeena aan u gaarno waad ku mahadsantiin dhamaantiinba maanta muuqaalka maskaxda maanka iyo muruqa dhammaanba inoo saaran waxa uu noqon doona fanaanadii weyneed oo Hodan Cabdiraxmaan hadal hadda ka hor aan kaaga sheegay ayaa maanta si cad loo leeyahay aduu ibeenso laakiin waxaan ku hayaa bila aadamka waxa jirta meel aan ka qiimeeyo wanaag iyo xumaan waxa uu leeyahay waana waxa ugu wanaagsan ee qofka bila aadamka lagu qiimeyn karo dadka qaar waxa ay leeyihiin iska yiraahdaan anigu waxa markaan leeyahay barnaamijka maxuu yahay waxa aniga iyada ku amaanayna maxay tahay oo maanta oo runtii lagu sheegay in ay tahay hadii aad markaas soo aragtid ayaa waxaad ogaan doontaa in aan shalay waxa ay sheegay ama muuqaaladii hore aad soo daawatay waxa aan sheegay inuu dhab yahay bal waxa ay sameysay Mareykanka dhaxdiisa waxa ay ka sameysay bal muuqaalka daawasho wacan شيء قالي شرطي قصدي ما هي هذيك يوم حالة هذا ناكل ولا ترحيس ما شاء الله نتاشا عدي وحبي نتاشا تقول إن السوقان صارت تحيس له صاحبتنا أنا أقوها بقرض هدي شرطك بقرض هدي شرطك وهذا عبد الرحمن دايري بقرض هدي شرطك صاحبتنا وهو صاحبي هالكم كلها هاي sidaad soo aragteen gabadhan waxa ay ku tilmaamtay inay Hodan Cabdiraxmaan tahay boqorad sidee u leedahay waa soo dhaweynta iyo tixgelinta iyo qofka sida ay ka dhigato ma aha kaliya kuma xirna inaad caan tahay inay ku garab istaagto ama ay wax ku qabataa kuma xirna inay caan tahay laakiin anaga waxa u sameysanahay hadaynu Soomaalinahay dadkeena wanaaga jecel waxaan u aragnaa dad liito oo aan waxba tarayn waxaynu aad u boonboonina oo aan jecelnahay dadka markaas wax magaradka ah ama aan wax tarka inoo lahayn ee markaas ka fikiro nolosheena inay kala qobqobaan xumaan iyo wax aanan garanayn iyo fool xumo inay markaasi ay sameeyaan jecel ayaa waxaan u aragnaa dadka noogu wanaagsan ama dadka loogu soo day ama loogu dayashada badan yahay laakiin taas runta ma ahan oo way ka duwan tahay waxa ay kaga duwan tahayna wax kala ma ahan anaga waxaynu jecelnahay in la isqab qabsado la haysto la jijiito oo aanan markaasi waxba markaasi wanaaga la isku arag taas waxaan ku leeyahay Hodan Cabdiraxmaan inta jeer ee qadka lagu weeraray ama social media lagu gamaceeyay waa ay ka badan tahay nolosheeda waxa yaani nolosheeda age-keeda inta uu yahay waxa ka badan inta jeer ee social media lagu qabqabsaday waxa ay markaasi iyadana ku dhaqantay eray hadii aad si dhab u qaadatid oo aad ka run sheegtid aad ku guuleysanaysid noloshaada oo dhan guusha aad rabtid helaysid xasuusta aan bal dib u soo yar celiyo in yar aan soo celiyo waxaynu dib ugu soo noqon doonaa mar la sheegay in gabadh passport wadato oo markaasi joogto ama timid magaalada Hargeysa ay markaasi xiriir la wadaagtay ninkii odaga ahaa ee Mursal Muuse social media way isqabsaday arrinkaasi oo waxa la yiri ninka Mursal ahaa maadaama ay yaani ay wadi weeday Hodan Cabdiraxmaan waxa uu go'aan cad ku gaaray in uu markaasi qof kale uga diga rogto si uu noloshiisa u dhiso maadaama ay iyada ay markaasi waxba ula soo soconin oo ama ay waxba u haynin arrinkaas markii social media soo galay dad badan social media waliba TikTok waa uu yaraaye waxa aad loo isticmaali jiray dhanka YouTube-ka waxa si weyn loogu gulaangulay ama gamcaha loola tagay gabadhii Hodan Cabdiraxmaan ahayd oo markaasi loo sheegay in ninkeedii uu maanta ka diga rogtay ee markaasina dhagax toobin ku hayso yaani in aysan waxba nolol ahi u dambeeysa aysan jirin markaas la qaadaa dhinac loo dhigay wixii way beenoween oo waxa ay ku soo gabagabooday been okay taa markay dhacdada kale ee xumayd ee soo martay waxa kamid ahayd in markaasi ay mar kale hadane iyo Xamdi Bilan oo aad wada taqaaneen iyo Mursal oo hees wada qaaday luqunta la isku galiyay oo la suray oo la yiri labadaanina waxa ka dhaxmaray jacayl oo Hodan Cabdiraxmaan maanta ayaa gurigeeda loo yaabaa maadaama iyadoo fanaanad ah ay guursatay oo fanaanad kale ay la wadaagtay maantana gabadhii marka iyada nolosha la wadaagay oo yaani nolosheedii yaani wixii soo dhacay iyada dib uga jari lahayd waa tan ay dhaheen oo waa ogeedeen waa lagu qaadaa dhigay laakiin iyada
raganimo ah ku tilmaami karaa anigu way dhaaftay dumarnimo way adkeysatay cagihii dhulka ku xajisatay ugu dambeyntii waxa ay gaartay guusha ay nolosheeda u haminaysay ama ay markaasi raadinaysay oo ahayd in xaajigeedii mar uun agteeda ka soo muuqdo yacni in uu mar uun garabkeeda soo istaago si ay nolosha daalka iyo ciriiriga iyo diiqada ay dareemayso oo uga garab istaago kadibna ay ku noolaadaan nolol midda ay raadinayeen oo ay noloshoodii ku qanacsanaayeen intaasna sida aad ka wada warhaysiin sida u waday oo loola dagaalamayay iyadana aysan markaa dhag u dhigeenin ugu dambeyntii waxa ay gaartay guushan oo aad wada aragteen in ninkeeda ka soo dhinac muuqday macnaheedu waxa taa ku keenay nolosheedii waxa ay qabanayso uma qabato dad waxay u qabataan nafteeda waxa ay raali gelisaa nafteeda waxa ayna ku dadaashaa in ay markaasi nafteeda sara u qaado iyadoo aanan cidna bila aadam ah ka doonahayn in ay markaasi wax wanaaga ku tilmaamaan maanta waad arkaysay gabar ay soo dhaweysay waxa ayna u wacaysaa Natasha oo aad wada taqaaniin Natasha Yurub ay mar dhaweeto la tagtay hadda waxay ugu yeeraysaa inay Mareykanka ka timaado inta markii ay tagtana xitaa hadii ay Natasha iyo gabadhan hadda ay damcaan in ay markaa Mareykanka ku dhex gooyaan waxa ay markaasi la garab istaagaysaa wixii walaal looga baahnaa oo ah in markaasi wadiiqad kasta ama way kasta ama sifo kasta markaasi oo loo mari karo loo maro xiis ayay u mahad celinaysaa dadka abaalka u galana nolosheeda ma ilaawdo hadii aad ku garanaysaan fanaaniinta qaar inay abaal yihiin oo hadii aad abaal u gasho aad ogsoonaanayso in ay noloshooda inay ku gudaan iska daayay xitaa hadii ay fursad kugu helaan aysan kaaga cafinayn oo markaa ay dabada ku qabanayaan xitaa isma weydiinayaan isma dhahayaan qofkan bari ayuu wanaag idin dhaxmaray isma dhahayaan iyada laakiin fanaaniinta waxaad moodaa inay wax badan kaga duwan tahay wax badan inay kaga duwan tahay ayaad moodaa arrinkani amaan maahan ee waa runtii waxa ay iyada tahay oo ay ku sifowday xaqiiqdi waa qof markii يعني aad u fiiriso dhinacaad ka fiiriso fanaaniinta kaleete waqtigooda waa u dhacaa gabalkoodana waa u dumaa laakiin gabalkeeda iyada wali fanka kama u dhicin oo hees walba ay soo qaado dad ayaa diyaar u ah taageerayaasheedana wali waa ay taageersan oo waxay taagan yihiin cid inoo ka bedelaysa malahan ilaa hal arin uun baan anigu ku haystaa halka arin waxa rajeynaya sida ugu dhaw lagu jiraa hawshaas inay u dhamaan doonto waxa ayna tahay arrinkaas wax kala maaha waa iyada iyo farxiye kaba yar oo khilaaf yar oo soo kala dhaxgal muddo dhaweyn laakiin wali aysan jirin wax hiddiila ah ama wax dhaxdhaxaadin ah oo labadooda u dhaxeeyo waxaan rajeynayaa arrinkaasna in ay sida ugu dhaqsiyaha badan oo u dhamaan doono sababtoo ah ma qurux badno mana fiicno iyadoo inta wanaag ah ku tilmaamnay iyo farxi kaba yar oo wada ogsoonahay in ay wili sidaan kala ahaadaan iyagoo waxaan arki jirnay isla faraxsan isla taagan isdhinac taagan isla socda xilligii wiliba corona ayaa aad loogu xasuustaa oo ay waqtigoodii geliyeen dadka Soomaaliyeed sida ay u garab istaagi lahaayeen laakiin mar dambe qolo kale wax cunto lagu yaani looga dhigay iyaga abaalkooda inay iyaga dadka Soomaalida ah ay wax ku dalcuneen Hodan Cabdiraxmaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay eray awligay ku leeyahay oo ah inaad boqorad tahay reer sariicad idinkana ilaahay baa idinku dhaariyay taqaadiin Hodan Cabdiraxmaan hadii aad taqaanin wajigu galiya inta aan u hayno iyo wanaag inta uu inoo yahay si ay u fahanto oo dhiirigelin ugu noqoto aad baad u mahadsantii fiidiyoga like gareeya si share gareeya asxaab badan gaarsiiya oo na kaalmeeyo oo na riixa oo ina gaarsiiya meeshaan ku socono 100,000 ah waana ku daalnay meeshaan aadna waa u mahadsantiin dhamaantiin farxad ku noolaadeen inta mid xil ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa good luck